golaha golayaashu maxaan ku lahaa arabi iyo afba isku dhoobo wax is qaban karaan laakiin maaha khilaafka iyo khilaaf ka soo baxay saxaafadda dhexdeedana ka soo baxay maaha khilaaf aan isku anmayna waa shaqada way waa shaqo wixii jirana shirgudoonku way isaga yimi way dhammaysteen waxaan maanta ogahay oo khilaaf u dhex yaalla golayaasha lagu muujiyey maxkamada badan waan shaqayn jirin maxkamadii dastuuriga iyo sidee u shaqaynayso maxkamadii cadaaladda waan xeer ka hore ku jirin maxkamadda cadaaladda waxaa la saaraa wasiirada iyo maxaan ku lahdaayey iyo xildhibaanada ayaa la saaraa marka maxkamaddaas iyada laftigeedii waa la dhisay tii dastuuriga ahayd baa la dhisay tii maxkamadda saraa la dhisay iyada nidaamkii garsoorka waxaad moodaa waaxdii garsoorka wixii xeerar lahaa ay dhammaadeen waaxda maaliyadda hadhay waaxda maaliyaddana 700 xeerarkii ay lahayd golahan ugu sameeyey maxaan ku lahdaayey haddaad eegto fulinta oo kale ama xukuumadda arrimaha gudaha oo kale xeerkii ugu muhiimsanaa xeerkii maamulka iskobolada iyo degmooyinka annaga maanta ansixinay waxaan qabaa 800 shaqadii loo diray golaha wakiilada way ka baxeen weliba shirgudoonkan cusub wuxuu xooga saaray shaqadii rasmiga ahayd ee golahan loo soo diray oo ahayd xeer dejin inuu maxaan ku dhahdaayey subax walba iyo maalin walba in shaqadaa la qabto xildhibaanada 28-ka ama maanta waa 28 waxaan ugu hambalyeynaynaa sida ay shaqadoodii uga soo baxeen alxamdulilahi rabbil caalamiin. habka ay u shaqeynayaan security camerada maanta hirgeliseen hadalladaadu waxaa ka mid ahaa in saxaafadda maanta laga bilaabo ay muuqaalka qaadan doonaan haddaan qalad fahmin bal arrintaa hoolkana aan soo gelin bal arrintaa waxa weeyaan sideedaba baarlamaanadu marka laga hadlayo inagu dee waxa weeyaan marka imika baarlamaanadu kala tagto waxaa loo sameeyaa hoolka gudihiisa balenerga gudihiisa xildhibaanadu ka hadlayaan isma soo taagaan waxaa loo sameeyaa meel ay saxaafaddu ka qaadato warkeeda marka aanu samayno sistamkan iminkan kuu sheegayo aanu gelinayno ee soo sistamkii iyo videogiiba halkaasaad flashtaada gashanaysaa kala baxaysaa markaa qaybtaa aanu samaynaynaa saxaafadda aanu samaynayna si aanay iyagana aanay xildhibaanadii saxaafaddii aanay mashquul ugu noqonin sistam caadiya maxaan ku lahday standard ayaan hawshaa 20-ka ku maamulaynaa saxaafadda kamaradu dayo afar kamarood baa ku xidhan hoolka gudihiisa waad aragtay waan kusoo tusay afartaa kamaradood waxa weeyaan waxay qaadayaan wax kamarad waliba angal bay taagan tahay 28-ka xildhibaanba waxaa loogu talagalay halka uu fadhiyo nin waliba meesha uu fadhiyo inay kamaradaasi ku qabato dabadeedna markay haddii khalal dhaco ama cid cabato waxaa la soo celinayaa kamaradihii baa la soo celinayaa halkoodaasaa loogu yeedhayaa bottomkii baa loo qabanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo balsaasa lagu samaynaya waa su-aal wanaagsan xeerkaasu waa xeer kaleyaad xeerka doorashooyinka ilaa 5 xeer buu isugu jiraa xeerkaasu wuxuu u baahan yahay arrimaha qaaradda waxa weeyaan waxaa ku filan golayaasha xeerkaasu waa xeerka u baahan in qarankoo dhan isugu yimaadaan weliba arrinta ugu maxaan ku lahdaayey carqaladda ugu weyni waxa weeyaan saamiga weyn sidii saamiga loo qaybsan lahaa arrintaasuna golaha wakiilada oo keliya iyo golaha guurtidu kuma fila waxa weeyaan waa arrin qaran arrinkaa qaranna waxaa laga sugayaa golaha wakiilada golaha guurtida madaxweynaha ummadda shacabka soomaaliland ayaa laga sugayaa in hawshaas loo dhameeyo qodobkaasi u xidhanya waxaa kale oo ku jirta kootadii dumarka oo haweenka oo madaxweynuhu soo jeediyey waxaa jirta xildhibaane isxilqaamay oo u samaystay cox inay arrimaha ka dhaliyaan kuwaana insha allah waxaan jeclaan lahaa inaad aragtaan oo bal halkay marinayaan dumarka iyo xaaladooda aad ka waraysataan golaha guurtida iyo golaha wakiilada baarlamaanka la isku yidhaahdaa waa laba golo shaqo toos ay ka wada dhexayso waa laba golo oo maxaan ku dhahday hoolku wada jira waa laba golo ragga hogaamiya ay yihiin niman maxaan ku dhahday siyaasadda in badan kusoo jiray marnaba wax khilaafa iyo wada shaqayn la-aan oo naga dhexaysa ma jirto si wanaagsan baan wada shaqaynaa waana maxaan ku dhahay xiriir aada u wanaagsan oo soo korayo intan ka sii badan ayaan wada leenaa xogay waxaa jira khilaaf muddo soo jeedsamayey oo idinkaydi dhexeeya golaha guurtida somaliland oo ka curtay xeerar aad ku haysaan islamarkaasina lagu soo celiyay madaxweynaha uu ka mid yahay xeerka mayaraanka lacagta iyo xeerka kofsiga islamarkaasina ugu jiray kalfadhigoodii gabagabada ahaa ee fasaxaba ay ku galeen
محد وجود بين ويدين سيدا ودستور كل جاي يوم مركم دحين يدي كسور عليا بين هذا كبدر قصة ما يساند وجود بسام قلها حال خاص وحي قلها قل ياشو محن قلها عربي يقف بس كل دوبه وسقمن كلام لكن ماها خلاف كيو خلاف قصة بحيس حافظ الرحلة ذا نقصة بحيس ماها خلاف أنا سكون ما أنا واش شغذا وواش شقق وحي يشيلنا الشرق دون كويس قيمي ويدا ما يستن وحن ما أنت أوجا هذا خلاف ودح يا الله قل ياش متشت هركب حد متشت طبعا كل واحد خلاف ودح يا الله قل ياش أي واحد يروح حق هي حيرب هذا بيجرا أو هذا سحس أو كله بس كده أنا أحط وقت كده ما كتيرة حيرب بيجرا أنا حكومة دولي أنا كده حكرين أو دولي أنا كده حكومة كده كده من قريب سيد حيرب كل سجل تعدي بقى حيرك كوف سوى دقن قلاي واتخل دنتها أنكو صحو دقن قلك مدحوين ومرها دو دقرية تصارو وو صاري فلنتي سيوح سيوح اللوغة فردية حكومة اللوغة فردية أنا وحيرك أنا دي يغوي دي